المجد عسيس عبد الله واي وحد كا جامعة مدرسة الصومالية كول إدوكيشن سويشا ويدينا وحا بروفيسوركا إن ما له هري وحا تكتن قدامي أقول لك بنادرة وتكتن وح أو كقبصة ما جرى وحا وتكتن بالشريط من جرتا سؤال ويدي نكاد اليرة لها أو ها هبين ندي دويت كل فيسبوك يدي يتكارك تيبانو ملايني madaxda maamulka gobolka banaadir aan shirar kala lahayn waa run dhaqdhaqaaqyada xamar ka jira iyo howlaha jira anagoo odoroseyna oo wax ka og iyo gaabis badan oo jira oo xagga dawladda ah oo aan runtii ka xunnahay oo musuqa la sheegay isbaarooyinka isdaba yaalla oo haddii ganacsada ay ka cabanaysay iyo wax badan oo jira anagoo og yaan is xilqaanay bulshada rayidka anagoo dhowr qof oo idinka wakiil ah oo gudoomiyaha bulshada rayidka uu noor socdo Cismaan Daliil Shaatax iyo aniga iyo dhowr qof kale inaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ballan noo qabtay oon la shirnay oon habeenkii xafiiskiisa kula dhafarnay wax badan oo xamar ka hadlaysan iyo qarankana aan u sheegnay anagoo idinka wakiil ah waxa aad tabanaysaan baan gudbinay maajira boqolaal iyo kumanaan qof baan nagu xiran oo warka ama telefoon noogu soo sheega ama whatsapp noogu soo dira fariimo ama bulshada baan ku dhaxnoolnaho magaaladaas aan lugaynaayo dadka warka waxaan idhaahnaa intiina bullet proofka ku socota anu marka xaggaa waa ka imid mogtay xildhibaanimadii waa kasoo baxay UN waa kasoo baxay bullet proofyada waa kasoo dhexbaxay ciyaalka xaafadan ka mid ah xaafadan lugayaa mogtay marka xaafad waxay ka jiraan ogah ragga saaxiibadeena waa saas oo kale waa u sheegnay madaxda gobolka Banaadir wax badan baan kala hadalnay oon hadda halkan ka sheegaynin oon waqtiga kusoo gaabinahay ballan badanna waa kala qaadanay si isula qabsanno 17-kii degmo hore iyo degmooyinka lagu daray oo 3 degmo cusub xataa madaxdoodii 20-ka gudoomiye degmo nawaana loogu yeeray madaxda gobolka Banaadir ma degmooyinkooda habeen baan la shirnay sidaasoo kale wixii ugu gudbinay aad tabanayseen waxaad la cadayn sheegay marka tallaabooyinkii la ballan qaaday in la qabto haddi ka hor ma maqasheen waagii la qaxqaxay 1992-93 iyo nin miskiin oo reer xamar ahaa qolo isbaarle intuu ku soo dhacay ay kabaha iyo shaatigii rabay inay ka siibtaan uu isku yara aad ka yibin dhowr jeer daqarar ku qabteen marka waxay ka qaadan lahayeen markay ka qaateen isagoo maaragtay dhiiggiisa hoorinayo soo baxay marka kuwii fiirsanaya waxay leeyihiin war maxaa isaga dhicin weyse waryaa maxaa wax uga qaban weyse nimanka saa ku garaacay markaasuu yidhi war jaanis ima siinin yidhi aan wax ugu sheego ay boobsiyeen uu yidhi marka gobolka Banaadir talooyinkii aan u geynay intay ka shirshiraayeen oo wax qabashadoodiba aan la gaarin bajaajleydii iyo ganacsadii boobsiisay waa la boobsiiyey marka hadda arrintu waa degan tahay madaxdana dhegahoodu waa duleelaan waa ballan qaadeen waxa laga qeylinayaa inay xalliyaan marka maxaa dan noo ah inay xalliyaan insha allahu tallaabooyinka laga qeyliyay ay xalliyaan baan wada rajaynaynaa waxa kaloon mar walbana idaacadda aad ka maqashaan shirarkan aan ka sheegaa wixii horumar la gaaray laba qodob oo aada muhiim u ah dhegaysta amnigii muqdisho sidii soo ahaan jiray 70-yadii sano iyo booryaantii la soo bilaabay dowladdii koowaatii labaatii cartatii sheekh shariiftii kale tii xasan maamtii farmaajo tan hadda aan joogno mar wal marka dambe soo amniga ma soo hagaagay haamis maya waa ka mahadcelinaa dowladdan waa u sheegnaa annagoo magaciinu ku hadlayna waa ka mahadcelinaynaa oo dadka amniga madaxda ka ah meel walba aan ka gaaran saasaan ugu mahadcelinaa waxaa kaloon rabaa inaan ka mahadcelino mar walbana ka mahadceliyo oon idaacana saa ugu sheego arrimaha garsoorka gobolka Banaadir khaastan markaan usoo laabto maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka iyo maxkamadda sare kaysaska ay galaan ma qudbisiraasi hoose ma loo sameeyaa mise telefishinada iyo ummadda dhan oo wada dhegaysanaysay kiiska qaadaan sheega waa televise soo maaha talooyinka aan siinay shirkii daadejinta ee garsoorka jasiira lagu qabtay 5 maalmood oo madaxda iyo madaxweynaha iyo kulli ay ka hadlaayeen baan ku jirnay talooyinka aan siinay waxay ahayd xukunka maxkamadaha inuusan qudbisiran noqonin
dadweynaha nin walba keyska uu rabo gurigiisa ka dhageysto waa hirgeliyeen. Waana u mahadcelinaynaa inta kiisas ee hadda la qaadayna si cadaaladda waafaqsan bay u qaadeen inta annagu aragtideenna. Madaxdana waa u gudbinay maxkamadaha degmooyinka weli far ku jirtaa iyo kuwa maamul goboleedyada oo in la saxa u baahan waana u sheegnay madaxda. Marka iyagana waxay ka khaldan saasan u sheegaynaa waana saxaynaa. Laakiin maxaan ka soo horjeednaa dowladda iyo dalka in la dumiyaan diidannahay dowladdu inay xoogaystaan rabnaa. Sida lagu xoogaysan karana waa siduu saaxiibkay sheegay, waa saas ani sheegay, waa saa adiga sheegtay. Waxa waaye in musuqa iyo qaraabakiilka la yareeyo dowlad Soomaaliya ay wada leedahay oo dadka loogu adeega ay la helo. Waa mahadsantiin forumka maan aad noo qabateen iyo kasoo qaybgeliyaalkiin. Asalaamu calaykum.